بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الدرس كمان توحن فيلا ينكسها بسيها مكان الأسرة المسلمة والتحديات المعاصرة. أما قويس كمسلم كا هي مكان دي سي إسلام كسيدة وقيمة يي هي دباتوين كاما تشالنجس كا وحيابها كهر إيمان أي وقت غن أنه هذا النور لهي. عموما مركا ينكور أنه قويسكو وحيد هذا هو نواة المجتمع السليم. أما هو ماشى وكبل أما بلشد عافمات قبطه سكر وحيد هذا نقول يا سوسيولوجي ومؤسسة وقو قديم سن ابن آدم بيقان بيد هذا، يعني ابن آدم كو كلن ويقانه أما قاب وحلور نقم الله ما ملو الله يقانه وكلن كو وقو قديم سن ابن آدم كو يسوي ماده. إلهينا سبحانه وتعالى قرآن كو حكوت الماما يينا يتهي السنة دي أنبيضة أما الرسوشة. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. إلهي وحلي سبحانه وتعالى وحن صدرنا الرسول له نبي محمد كسوه الرئي وحانا نؤيا اللي بقى لليه سبحانه وتعالى أزواجا وذرية. إن حاسس أما هوان أما لما نيال هي عرور بانوية اللي بوا لليه سبحانه وتعالى، يعني قويسس بانو كدقنا. إذن ومؤسسة أما ونوغا وبلشادو كبلا بانتو وهي بلشادو وقويسس يسوتغي سيكالا هدانو تلمامنا وحي نوران كرنا وسنة دي نبي يدا إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوكو تلمامنا ربي سبحانه وتعالى قرآن كوحينا وقوم النشي أغانا يا إنو بن آدم كوا وبوري زوج إنو نغضه أما اللمانة لما نهاسيو إلهي آيات كيسا كميدة فائدة بدن وكالانا نولاشا يوجرته وحيدا هدف الأسرة با وحكم دا السكون وتحقيق السعادة حسلوني وقفكو حسلو نفاهان نولاهان درينهان إيوه سعادة دا أما اللي بانت بنا آدمكو وهو يدكو قادو. ربي سبحانه وتعالى قرآن كوحلي هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. آيات كلا إلهي وحلي ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. آيات كلا ربي وحلي هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. نصوص تاسي قرآن كاهدين إيقنه ربي سبحانه وتعالى وحت المام يا بني آدم كينو نفقر كأبوري نفتك ليو آدم إنو حاسكي سنو غأبوري ليسكن إليها بايلة هيدي إنو كحصله، يعني السكون كوحوه الرية بايلة هدين إن السكون لبقف وبني آدم نمدى وداغة وان كلام مدى بهين ما كلام نوع هين، يعني اللي بجنسي ومخلوقات كمدى هدا يهان لها ينبال إلى هدا سكون كو أتكان لها. لكن إلهي سبحانه وتعالى آدم لفتي سكا أبوري دبتنا لبا إنسان أو اسكن نوعه وحال لبدا إنسان يسكن نوع على إذن كرد قبال لي إن لهلو دقناشيو أما حسلوني. آيادك لوحي تلمامي ساتامد لمدة إيا إن لهلو كالقعل كالقعل كوا وحل لرسو إيا نحريس. آيادك لو قرآن كإلهي وحكو تلمامي سبحانه وتعالى رقا إيا الدمر كقوريق كوا دنو لأما الزوج كو إنا يسويهين لباس هو رقنا الدمر كون مرأوية هاي دمر كون الرقاي مرأوية. علماء واحد هذا مرضو نولش واحد قبطة بيد هذا صدح شيء صدح ده الشيء بوا اللي قم مثله يا بيلين قبر ده ينينك جوري جوا ده شوقة وعلى هذا مرضو
qofku koow wuxuu ku sameeyaa inuu cawradiisa ku asturto, laba wuxuu ku sameeyaa bay dhahaan inuu isku qurxiyo, saddex wuxuu ku sameeyaa bay dhahaan caadiyati lxayaa inuu kaga hor yimaado, oo ah kulaylaha, qaboobaha, dabaysha, dhaxanta, caadiyati lxayaa dhammaanteed. Marka la isku daro, waxaa la tilmaamayaa qofka ninka iyo gabadhuba inay isu yihiin wax midba ka kale uu cawradiisa asturo iyo ceebtiisa, oo wayse dhammaystiraan nolosha. Qof waliba godolooyinku lahaa waxaa dhammaystira, gabadhuna ninka godolooladiisa ayay dhammaystirtaa, ninkuna gabadhiisa godolooladeeda ayuu dhammaystiraa. Waxaa la tilmaamaa ziina bay isu yihiin, oo waa qurux guurku. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay isu yihiin nolosha, oo waa laba wadiifo oo kala gedisan bay nolosha qabtaan, rag iyo dumarku. Idan waxay ku wadaagaan nolosha inay ka wada hortagaan. qur-aanku markaa wuxuu ku tilmaamay inay libaas isu yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay sakan isu yihiin, mid nafsi iyo mid jinsiyaba. Wuxuu ku tilmaamay in mawaddo iyo naxariis iyo kalgacal uu ka dhex beermo, kuwaasoo qofka bini aadamkii uu uga baahi badan yahay cunnada iyo guriga fiican. Waxaa ka baahi badan in ninku gabadh helo, gabadhuna inay nin hesho. qur-aanku markaa waxaynu leenahay, ama sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, reernimada wax weyn bay ka dhigeen. waxaanu nebigu kula talinayaa qof kasta oo muslimi inuu guursado oo reer samaysto. waxa uu nebigu tilmaamayaa qofkii reer samaystaa inuu noloshiisa nus ka mid ah uu dhammaystiray, ee nuska kale ilaahay ha uga boqo. waxaa la yidhaahdaa reerku ama gurigu waa meesha qofku uu ku barto kow mas-uuliyadda, oo qof kasta oo muslima treeninka koowaad ee mas-uuliyadeed wuxuu ku bartaa guriga. waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya kullukum raac wa kullukum mas-uulun can racyatih, qof kastoo idinka idinka mid ah waxaa saaran mas-uuliyad, waakhirana waa la weydiinayaa mas-uuliyaddii la raaciyay inuu ka soo baxay iyo inaanu ka soo bixin. xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa ninku guriga uu joogo inuu mas-uul ka yahay, gabadhuna guriga ay joogto inay mas-uul ka tahay. taa macnaheedu waxa weeyaan waa meesha uu qofku ka bilaabo mas-uuliyadda uu bulshada u qabto. waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha bulshada lagu baro alxubu waliithaar, kalgacalka iyo naftaada, inaad nafta walaalkaa ka hor u mariso, oo meesha caruurta iyo ubadka lagu koriyo. waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha sharcigu uu dadka ku baro cadaaladda iyo midnimada iyo sinaanta, oo waxaa layna farayaa in ninku gabadhiisa u cadaalad sameeyo, gabadhuna ninkeeda ay u cadaalad samayso. hadduu ninku dumar badan qabo inuu dumarkiisa dhan u cadaalad sameeyo, caruur hadday leeyihiin inay caruurta u cadaalad sameeyaan, oo qof walba wixii uu xaq u leeyahay la siiyo, qofna aan qof la dhaafinin. waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha lagu barto walaalnimada, oo caruurta yaryar ee la dhalay iyo walaalnimadooda waa meesha ay kusoo kobocdo. waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha lagu barto takahafulka iyo isu dheelitirka iyo waxistarka, oo aabbe iyo hooyo iyo caruurtay dhaleen ay waxistarayaan. waxay kusoo koobaan oo yidhahdeen gurigu waa meesha lagu barto idaarada, waayo waa sharika bay yidhahdeen, waa wadaag laba qof ay wax wada wadaageen. sida awgeed gurigu wuxuu tilmaan u yahay nolosha jiritaankeeda. ummadda gurigeedu burburo ama guryaheeda dhibi soo gaadho waa ummad ku socota burbur dhammaantii. walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa uga digay ummadda muslimiinta ah inay iska jiraan waxyaabaha guriga burburiya, waana taxadiyaadka ugu weyn ee qofka muslimkaa ka hor yimaada, taxadiyaadka faamiliga ku dhaca. haddii uu dadku reernimo uu burburo, waxay khatar ugu jiraan nolosha inteeda kalena inay u burburaan. walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu ku tilmaamayaa masaladaasi inay dadka muslimiintii ka feejignaadaan. qur-aan iyo xadiidba waa ku soo arooreen. haddaan saddex shay tilmaamo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ibliis inuu carshigiisa ama kursigiisa maamul biyaha dhex dhigto oo uu ciidamadiisa kala diro.
dabeetana in markay ku soo noqdaan inuu waraysto oo weydiiyo mid waliba wixii uu soo sameeyey, kadibna mid waliba markuu wax sheego in la yidhaahdo wax badan maad sheegin, ilaa iyo laga soo gaadho kii sheegtay inuu ku guulaystay reer dhisnaa inuu kala diray. Dabeetana wuxuu yidhaha nicma anta, nicma anta, nicma anta, waa adiga yacni ninka shaqadii qabtay, ninka guulaystay waa adiga buu tilmaamaya. Waxay culammadu yidhaahdaan Ibliis, iyadoo laga yaabo dad dad gaalaysiiyey inay jiraan, iyadoo laga yaabo dil dad geystay inay jiraan, iyadoo laga yaabo waxyaabo badan oo kale inay jiraan, muxuu mudnaanta u siiyey bay yidhaahdeen guriga burburkiisa. Oo Ibliis shayaatiintii uu kala diray, kii ugu mudnaanta badnaa maxaa looga dhigay ka guriga burburiya? Waxay leeyihiin gurigu hadduu burburo, nolosha inteeda kalena inay burburto daba taalla. Sida awgeed ayuu kan aad u buunbuuniyey. Waxaa kaloo qur-aanku tilmaamayaa shayaatiintu waxay u waxyooto bini aadamka ee saxarada iyo waxaana u sheegto danta ay ka leeyihiinba inay tahay inay reeraha kala diraan. Wattabacuu maa tatlu shayaatiin calaa mulki sulaymaana wamaa kafara sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila haaruta wa maaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixir oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu weyn uu qur-aanka kaga tilmaamay waxa ka mid ah inay sixiroolayaashu dadka waxay barayeen inay tahay wax lagu dumiyo guri. Waxaa kaloo qur-aanku aayad kale kaga warramayaa nebi Yuusuf markii uu dhibta ka soo baxay ee uu boqorka la shaqeeyey, wixii uu qabtay inay ka mid ahaayeen inuu reerkii dib u soo ururiyo, dabeetana erayadu ku hadlayay inay ka mid ahayd inuu Ilaahay ugu mahad celiyo subxaana wa tacaala in uu reerkii dib ugu soo ururiyey kadib markii shaytaan isagii iyo walaaladii uu dhex galay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaytaan wixii ugu weynaaye uu guriga kaga guulaystay waxa weeyaan inuu reerkaa kala didiyo oo uu kala lumiyo. Waxaan ku soo koobayaa markaa masalada tan. Gurigu maadaama uu yahay unuga ugu xasaasisan bulshada, Islaamku aad buu ihtimaam u siiyey oo in badan badan baa qur-aan iyo xadiidba lagaga warramayaa guriga iyo sidii uu jiri lahaa. Rabbina subxaana wa tacaala ragga mas-uuliyad weyn buu saaray oo waa ka ilaahay le yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waa raggow baa la leeyahay kuwa iimaanka laga helayow, nafihiinna iyo ehelkiinba naar ka dhowra. Unugaasi hadduu guulaysto waxay u badan tahay nolosha in badan oo ka midi inay guulaysato. Casrigan aynu joogno marka, dadkaynu nimeen reer galbeedka ahaa waxay aada uga cabanayaan oo aqoonyahankoodu uu aada uga warramaya burburka reeraha ku dhacay. Waxa ay ka cabanayaa oo reer galbeedku social problemska ugu tirada badan leh siyaasiyiintooda iyo qoraagooda iyo aqoonyahankooda uu ka warramayo waxa ugu horeeya guurkoo yaraaday bay yidhaahdeen, furista oo badatay, dhalmada oo yaraatay, caruurta gayru sharciga oo tiro badatay, ama si kale haddaan u tilmaamo waxay leeyihiin unuga ama unuga ugu qarni dheeraa jiritaanka mu'asasaadka marka la eego ee bulshadu leedahay ayaa baaba'ay bay leeyihin. Saa daraaddeed umamka kani way baaba'ayaan. Walidaalik waa nin ka mid a qoraayahanadooda ugu waaweyn, ninkii Fukuyama la odhan jiray, waa ka qoray buugga uu bixiyey The Great Disruption oo uu ku tilmaamayo al-infiraad al-cadiim ama burburkii ugu weynaa. Burburkan uu sheegaya waxa weeyaan waxaa batay buu yidhi xadaaradda reer galbeedka jariimada dembiga gelistiisii oo ilaa xad ay soo gaadhsiiyaan dembigu wuxuu gaadhay bay dhahan waxa loo yaqaano child delinquency oo junuuxi ilatfaal, yacni mujrimiintii waaweynaa markuu soo dhaafay ayuu wuxuu noqday inay caruurtuna mujrimiin ama cisaabaat yeeshaan dhibaatooyinka geysta.
waxuu ka waramayaa nidaamkii bulsheed ay bulshadu u dhisnayd oo ah nidaamkaasi qoyska inuu baaba'ay. Waxa uu ka waramayaa dhalmadii inay yaraatay. Waxa uu ka waramayaa guurku inuu yaraaday. Waxa uu ka waramayaa caruurta aan aabba sharciya wadani midhadhka la dhalayna xataa inay kuwaasi noqdeen. Waxa uu ka waramayaa runtii dhibaato aada u badan oo uga digaya reer galbeed oo ah dadkii uu ka tirsanaa. isagu dhibaatooyinka marka uu tilmaamayo taxadiyaadkaas waxa challengeska jira waxa weeyaan buu leeyahay ee sababay reer galbeedka oo u dhaqma buu leeyahay si individualism ah ama kelinnimo. waxaa kaloo raaca buu leeyahay dumarku shaqada ay qabteen oo badatay oo uu leeyahay gurigiibaa baabaay. waxaa kaloo dhibaatada isagu ku darayaa inay tahay waxyaabaha dhalmada laysku hortaago maanta la tiro badiyey iyo ijhaadka ama caruurta lasoo rido. waxaa kaloo uu ku darayaa shaqada dumarku ay qabtaan oo tiro badatay oo waxa directly proportional oo isku xidhan buu leeyahay caruurta yaraantooda, guurka yaraantiisa iyo haweenka shaqadiisa ayaa isku xidhan buu leeyahay. arrimahaasoo dhan marka uu soo tilmaamo buuggiisa dhammaantii wuxuu kaga waramayaa dhib aada u tiro badan oo haysata. waxaan leenahay challengeska aynu tilmaamayna muslimiintana waa haystaan, gaar ahaan muslimiintii galbeedka timi. muslimiintii galbeedka timi environment bay yimaadeen dhibaatooyinkani ay ka jiraan oo weliba ay ku xeel dheeriyiin. maxaa xal ah? sidee baynu dhibta tan uga hortegi karnaa? burburka guryaha ku dhaca wuxuu keensadaa furriin tiro badan. muslimiintii galbeedka timi furriinku wuu ku tiro batay. wuxuu keensadaa caruur badan oo dowladuhu ay mas-uul ka noqdaan oo waalidiinta laga qaado, inta badanna waxaa keenay guriga burburkiisa. wuxuu keensaday dhibaatooyin aada u tiro badan. maxaa xal ah? waxaan soo bandhigi doonaa xuluusha bini aadamku uu tijaabiyey qaybo ka mid ah. dadka badh waxay tijaabiyeen maadaama dadka kan laga dhigay dad maadiyiin oo lacagta jecel, in si guriga loo ilaaliyo iyo jiritaankiisa iyo dhalmada badnideeda iyo waxaasi oo dhan in la maro dhanka dhaqaalaha dadka laga maro. masalan waddannada qaarkood waxay idhaahdeen family valueska si loo soo celiyo gabadhu markay umusho lacag dheeraada ha la siiyo. oo halkeenu nidhi shaqada ayaa abuurtay, waxay idhaahdeen dhalmadu ha noqoto mid lacag lagu qaato. waddannada qaarkood baa lacag $5,000 ku dhadhow ku bixiya in ilma la dhalo. waxay qaateen gabadhu shaqadeeda xataa inay fasax ka hesho sannad ah iyadoo weliba la siinayo mushaharkii ay qaadan jirtay 80% mushaharkeedii oo 80%-na inay guriga ku qaadato la yidhaahdo shaqadaad sannadkan haysa waa inaad ilmo koriso. waxay qaateen si tan loo dhiirigeliyo xataa aabbaha ilmaha dhalay waddannada qaar baa fasax siiyey oo ilmaha kuu dhashay islaantii sannad fasaxa la siiyey. odaygana waxay idhaahdeen 14 fasaxa ha la siiyo si loo dhiirigeliyo in wax la dhalo ama family inuu u jiro. waddannada qaarkood waxay isku dayeen in meel kale laga maro. masalan Maraykanka ururo ka jira waxay bilaabeen qaab kale in loo fakaro. masalan gabadh la yidhaahdo Laura Dewil iyo 33 jiray waxay qortay buug macruufa oo loo yaqaano Azawja Almustaslima bay ku tilmaama gabadhii isdhiibtay yay isu dhiibaysaa. wuxuu ka waramayaa waxay leeyihiin guriga maanta galbeedka laba nin baa ku wada nool ee nin iyo gabadhnimo maaha. waxay leeyihiin waa in dib loogu noqdaa dhaqankii ahaa gabadhuna inay guriga gabadh ka ahaato, ninkuna inuu guriga nin ka noqdo. gabadha tani buuggay qortay waxay kaga waramaysaa tala bixinteedo dhammi waxa weeyaan inay leedahay haweenow raggiina taladooda aqbala ama raggiina isu dhiiba. buuggay haweenaydaasi qortay waqti aada u yar bay idhahda baa 100,000 oo nuskho lagu iibsaday uu kan mid noqday 10 buugga ugu caansan ee la gato. maxaa ka dhigay bay waxay leeyihin baahida taalla. waxa ay ku waramaysoo dhammi waxa weeyaan gabadha bay leeday ninkaaga isu dhuldhigaad isu dhuldhigayo muslixaad muslixato waxaad kaga hesho marnaba kaga heli maysid bay leedahay isku soo taagaad isku soo taagto. markaa waxay leedahay ninka waa in laga dhigaa cariin ama libaax
buulkiisii ku jira, libaaxa buulkiisa ku jira bay leedahay, haddii la salaaxo waxaa afkiisa waxa ku jira lagala bixi karaa. Waa iyadu erayada ay qorayso. Idan iyadu waxay xalka u aragtaa ay tilmaamaysaa waxa weeyaan dhaqanka feminist group-ku ay soo kordhiyeen ee haweenkan la nineeyey inaanay nolosha waxba kusoo kordhinin. Haweenayda haddii laydhaha shaqadii ninku qaban jiray qaba, kama warramayno, ma awooda, mise ma awooda, kama warramayno. Laakiin haddiiba loo diro laydhaha warshadda ka shaqee, kombyuutarka samee, waxaan qabo, waa shaqadii ninku qaban jiray. Un haddii loo diro maxay nolosha kusoo kordhisay bay dhahayn, de waxba may soo kordhin, waa intii ninkuba yaqaanay. Laakiin shaqay haysay aan ninku qaban karin, waa caruur dhalmadeed iyo korinteed, waa shaqo aanu ninku qaban karin bay dhahdeen. Waxay dhahdeen waa shaqada ugu fiican ee dunida inta la joogo basharku uu qabto, waayo in kombyuutar la sameeyo waxaa ka qiimo badan bay leeyihin in qof caruur bini aadama la dhalo. Bini aadam in la dhalo, la koriyo, la barbaariyo ayaa gantaal in cirka loo diro ka faa'iido badan. Idan gabadhu waxay leeyihiin shaqada ugu mudnaanshiya badan bay haysaa, feminist group-ku iyagu waxay rabaan inay dadka la necbaysiiyo dhalmada iyo guriga joogistiisa iyo reerka hayntooda, dabeetana waxay dhahdaan gabadhu waxay maxbuus ku tahay kicada iyo sariirta dhexdooda bay yidhaahdaan. Waa marka la rabo in wax la fool xumeeyaasaa loo dhigaa. Waxa saxahay waxa weeyaan bay leeyihin, gabadhu waxay haysaa shaqo bini aadam qabto ta ugu fiican oo ah in ilma la dhalo oo la koriyo. Sidaa ogeed reer galbeedku maanta waxay dib ugu dhawaaqayaan, haddii xal la rabo bay leeyihin gabadhu waa inay guriga dib ugu laabataa, haddii xal la rabo bay leeyihin ninka waa in la siiyaa mushahar. Waa sida uu Buchanan buuggiisii uu ku tilmaamayay geerida reer galbeedka buugga la yidhahdo qoray. Dabeetana wuxuu leeyahay xal waxa ah in la soo celiyo, buu yidhi, ninka in la siiyo family wage, wax loo yaqaano mushahar reer lagu maamuli karo, aanay gabadhu lacag u baahanin, oo ninku mushaharku qaataa buu leeyahay, waa inay caruurta iyo islaantaba ku filaan karaan si loo badbaadiyo. Weedhahan aan reer galbeed ka tilmaamayo waxaan uga jeedaa inaan idiin tilmaamo inay iyaga laftoodu xal ku maqan yihiin, laakiin weli uu noqon kari la iyo xalkii loo baahnaa. Waxaan ku soo koobayaa masalada tan, waxaan idin leeyahay waa dhib jirto oo inagoo qudhayna ma haysatee, bini aadamka haysata. Waa dhib bini aadamka dhammaantii haysato, xal u baahan. Laakiin islaamku xal buu u sameeyey ah ragga iyo dumarka in mid walba shaqo loo tilmaamay. Ilaahay dumarka wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiina deganaada daruura inay timaada mooyaane. Waxaa la tilmaamaya inay guriga mas-uul ka noqoto. Maxaa guryaha burburka ku keenaya ee sababay in waqtiyadan dambe in badan guryuhu burburaan? Waxaynu tilmaamaynaa dhowr masalo. Kow, duulimaadkii shaytaanku tiro batay. Oo dee qur-aanka iyo xadiisku waxay tilmaamayaan hadday sixiroolayiin, hadduu Ibliis yahay, wuxuu dhameeyey inay duulimaad ku wadaan sidii ay u baabi'in lahaayeen reer. Oo maxaa ka daawo ah? Waxaa ka daawo ah Ilaahay cabsidiisa la badiyo, rag iyo dumarba. Haddii guriga ay cibaadada iyo diintu ku yaraato, dhibtaa ku badanaysa. Haddii guriga akhlaaqiyaadka islaamiga uu ku yaraado, dhibtaa ku badanaysa. Hadduu gurigu islaamnimada ku dhaqmi waayo, dhibtaa ku badanaysa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaynu leenahay, iyadoo mararka qaarkood aan macnaha guurkaba la fahmin, oo marar badan baa waxaa iska dhacda gabadha iyo ninku ahdaaf aan ahayn guur rasmiyaba inay isu guursadaan, isku dhoofa iyo waddan kale ku qaba iyo waxyaabo iska minorise inay yihiin. Waxaynu leenahay waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah al-ummiya diiniya, dadka oo diinta in badan ummi ka ah, oo waa maxay haweenaydo aan garanayn waxa ku waajiba, ama cagsiga ninka oo aan garanayn waxa ku waajiba. Oo qur-aanku wuxuu barayaa haweenka iyo raggaba waajibaad gaar inay saaran yihiin. Waxaa kaloo ka mid a baynu leenahay asbaabta guriga burburkiisa badisa, gurigoo aan lagaga dhaqmin dhaqankii islaamku uu ku baaqay ee ahaa in laysu naxariisto, ee ahaa in laysu dulqaato, ee ahaa in laysu dhuldhigo, ee ahaa in cadhada la qarsado. Marka qur-aanku uu leeyahay walkaadimiina alghayda, ama qur-aanku marka uu tilmaamaya raxma inaad muujiso, ninka cidda ugu mudan inuu naxariis u muujiyo waa caruurtiisa iyo reerkiisa. Haweenta cidda ugu mudan inay naxariis u muujisaa waa ninkeeda iyo caruurkeeda. Bashar aan gafini ma jiro,
حديث كان نبي وحت الماما يكل ابن آدم خطأ وخير الخطايا التوابون دات كل دمان تود ودم بليال وحانا وقفي عم نبي يقول قوة طابت كنا هدي دات كل دم يودم بليال يا هي وح هبون إن لا يصد القاطع نقن كان يوشره لكن مرر بدن واحد مودين أن جريها كوب بدنين وحسك عيلي دا كوب بدن قبرنا هنا استلادا نك حقا خد عصو نقولنا هنا استلادا قبرنا يسكرب waxa kamida inu gurigu xuquuqdu kala laha u garan waayo oo midalan shirkad kasto dunida ka jirta madaxba ay leedahay iyo dad shaqaalo ka dambeeya ninka madaxda ay uma fakaro inuu shaqaalaha la loolamay wuxuu fakaraa waa shaqaalihiisa inuu hor u mariyo si ay shirkadu hor ugu marto shaqaaluhuna waxay ku fakaraan inay madaxdooda adeecaan si shaqadu ay si fiican ugu socoto gurigu waa shirkad laba qof isku darsadeen dhalaal la siiyay madax waxa ka ninka ninka waxa korkiisa saaran marka inuu waayeelnimo muujiyo iyo inuu guriga maamulo hoggaamiyo la tashado waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan siiyo u naxariisto qof muslim oo dhaqan wanaagsan inuu noqdo waquulu linnaasi xusnan inuu kula dhaqmo gabadhana waxa korkeeda saaran inaanay la loolamin inay taaca muujiso oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayay صحابي صحابة كم مدى انتو حقني يا شام قبطي ايوحو اركي نمان كرر قلبات او مدح دو دي ودا ددو دي وحو دو سجود دي دابتن انتو نبي قوي يميبو سجود دي نبي قوي حقوي لو روح رد ودوام حي وحو دو قلدا سان اركود دي وسجود دي سادا كحق مدن لغو سجود دي نبي قوي حقوي عليه الصلاة والسلام انك الدين تينا الهي وحانا هين لو ما سجود دي اهدان عيد فاري لهين عيد سجود دي قبرنا نور الله نكاقو سجود يعني حديثك وحط المام يا طاعة إن ليس كليه إنه قبرنا أقبشه نكو ينو قريقة كتا اليوم مامله إنه وحوش يكتوى إلادي لكن إنه مامل كاكو قبصة تماله مركا عن صوت المامه وحا شرتبا لنا أمية دينية تربضا أمية دين تيان شيء نوامحي مثلا تصالي البرنسينية ودنك الله يقارنو إندونيسيا aya waxa ku batay furitaanka furitaankiiba wuxuu gaaray 183 dabeytana waxa la isweydiyay dadkii madaxda ahaa waa xal maxaa mushkiladan seenu xalilla waxa la yiri waxaynu ku xalilayna warqada guurka ee ah nin iyo gabadh kasto iskuursada waraaqda loo qoray ah inay isqabaan yaan la siinin cidna ilaa iyo inay galaan koor 3 mooyaane oo reerka iyo sida loo maamulo iyo loo wada dhaqo in la baro mooyaane waayo waxay leeyihin dhaqamadan dambe muslimku ku dhaqmay inantii iyo inankuba waxay koraan iyagoo mashquul aan midina baran sida reer loo maamulo awal waagii hore reerka cusub ee isguursada waxay la noolaan jireen aabayaal iyo ayeeyooyin iyo dad tala siiya oo ku agnool oo waxa ka dhaca guriga og marka kan laba kasto dhalinyaro isguursaday keligood baa daar cid la kiraysta nolol horena may soo arag waxa ku adkaata siday u wada noolaan lahaayeen dabeetana dowladdaasi waxay qaadatay go'aan ah inaan waraaqda guurka reerba la siinin inay galaan koor 3 ah oo lagu tababarayo sida guri loo wada noolaado arrintan markay fuliyeen waxaa soo baxay talaaqu wuxuu dib ugu noqday bay dhahay 11% yani 38% dalaaqii ahaa 138 wuxuu noqday wax normala oo 112 ayuu dib ugu soo noqday yacni 72% buu hoos u dhacay maxaa hoos u riday aqoontii dadka la baray sida guri loo maamulo maalan wadankan yara shaariqa la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qaadigu maktab loo yaqaano maktabka khilaafaadka guriga waxay dawladdu isku xidhay dawladdu labada qof ee isguursada taageeray siisaa icaana si loo dhiirigeliyo inay dhalinyaradu guursato laakiin dawladdu waxay tidhi icaanada qaadan maayo gargaarkaasi dawladdu ay bixiso ee taakulaynta dawladdu ay guriga cusub siiso oo lacag badan ah la siin maayo ilaa iyo bay yidhaahdeen qofku inuu qaato kooras mooyaane oo qofkii aqbalo kooraskaasi inuu dhigto ayaa la siinaya waayo waxaanu dareennay bay leeyihiin khilaafaadka badan ee furitaanka badana keenay inuu yahay dadka oo sida loo wada noolaadaan si fiican loo barin taa markay sameeyeen xal fiican bay noqoto wax badan baa dhacay waxay yidhahdeen waxaa la ogaaday
wadanada qaarkood furista ugu badani waxay dhacdaaba ilaa 6 bilood ugu horeeya reeruhu way dumeen. Sababaha ugu badanna waxa weeyaan bay ilaahay cultural difference. Labada qof waxay ku soo kala koreen ama laba bi oo kala fog ama laba guri oo aan isku dhaqanahayn. Haday noqoto xagga hurdada, haday noqoto xagga cunnada, haday noqoto xagga dadla dhaqanka, laba guri oo mid waliba sidiisa u dhisan yahay. Labada qof oo isku cusub markay guri wada hoydaan sidee bay u dhaci kartaa inay isku waafaqaan? Waxuu sheegayaa matala maktabka khilaafaadka waxay ka wariyaan nin iyo gabadh baa u yimi bay yidhaahdeen oo mid waliba leeyaka kale wejigiisa xataa inaan arka ma rabo, hanna la kala furo bay yidhaahdeen, haddaan rabna inaanu kala tagno. Dabeetana waa la waraystay, waxaa la ogaaday, waxay yidhaahdeen guurka intiisa furitaanka intiisa ugu badani wax yar aan macno lahayn buu marka hore ku bilaabmaa. Dabeetana dadku markay muranka badiyaan isdilaan unbuu yimaada, laakiin sababta xaqiiqiga marka la waraystay ee furista keentaa bay leeyihin, marka horeba waa wax fudud oo laysku qabtay. Waxay dhahdeen markaan waraysi ka qaadnay ninkii iyo gabadhii, wuxuu noqday khilaafkan wixii sababay labada midkood wuxuu jecel yahay habeenka markuu seexanayo inuu mukayafku shidnaado, ka kalena ma rabo inuu mukayafku shidnaabada ayay yidhaah. Labadooda midkood wuxuu jecel yahay habeenkii marka la seexanayo inuu laydhku u shidnaado, ka kalena ma jecla bay yidhaahin laydhku shidnaado. Ninku wuxuu jecel yahay bay yidhaahdeen inuu kalluunka cuno, gabadhuna waaba ma tagtaa bay yidhaahdeen kalluunkaasi hadduu usii uuro. Gurina way ku wada nool yihiin. Noloshii markii ay socon weyday talabixin baa la siiyey, waxaa la yidhi noqda waxaanu idiin sheegayna dhowr bilood soo tijaabiya. Waa maxay tala la siiyey? Ah, noloshiina caadiga markaa dhammaystataan ay hurdo gaadho, qof waliba qol gaaraha seexdo ama laydhka shida ama mukayaf shida, markaasi qof waliba qol gaaraha seexdo. Ninkana waxaa la faray lixda bilood oo soo socotaba la yidhi guriga kalluunkuma cuni kartid, bal waxaad tijaabisaa inaad kalluunka dabadda ku soo cunto. Intaanu reerkani burburin bay yidhaahdeen bar horta intaa soo tijaabiyo, tijaabada markaa samaysan soo noqdo. Waxay yidhaahdaan laba bilood markii ay maqnaayeen bay qaadiga ku soo noqdeen iyagoo leh mushkiladeedii waanu xalilay, iyagoo le bay soo noqdeen oo waxa ay noqotay wax la xalili karo. Yacni waxaan uga jeedaa qadaayaadkan markaan idiin soo naqlinayo waa ummiya bay yidhaahdaan, waa aqoon li'i dhalinta dambe ka haysata sida reer u wada noolaado, iyadoo aan daraase lagu samaynin mid cilmiya iyo mid diineed, toonaba reer la dhisaa. Dabeetana waxaa fududaata reerka kani siduu marka dambe si dhaqsa ugu burburo. Waxaan leenahay waxyaabaha galbeedka ka jira ee sii kordhiya taxadiyaadkana waxaa ka mid ah masaladan dhaqaalaha oo runtii Soomaalida dhib badan ku haysa iyo separationadan iyo waxaan la sheegayo oo hunguri dadka in badan uu geeyey. Waxaa ka mid a bay dhahay masaladan daalka ah oo dadkani waxay yimaadeen wadan nin iyo gabadhiba uu shaqeeyo iyadoo la daalan yahay, midnaba aanu hadli karin guriga lasoo galo. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen waxyaabahaasoo dhiba waa dhibaatooyin cusub oo galbeedka ka jira. Waxaan kusoo koobayaa anigoo jecel inaanan war badan sheegin, gurigu waa asaaska nolosha. Gabadhu inay guri yeelataana macnaheedu waxa weeyaan inay nolosha qaybtii ugu fiicnayd ay xanatay. Ninku inuu guri yeeshaana waa la mid, waana kow nebigu ku tilmaamayo qofkaasi diintiisa badhkeed inuu u dhismay nisfu diini inay u kamilantay. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu sidaasi u fahmno oo ah sidii aynu u horumarin lahayn gurigaasi jiritaankiisa, inaynu markaasi aada ugu dadaalo qiimaha badan ee diintu markaasi ay siisay guriga, inaynu fahmno, aynu u fahmno inaanay ahayn gurigu sariira, inuu yahay meel nolol dhan lagu barto, nolol dhan iyo diinta dhaqmaatigeed oo dhan in lagu barto. Sidaa awgeed baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan reerku kalaba tegin inay dhex galaan marka waanada iyo waxa kaloo dhammi soo dhammaadaan, xakaman min ahli wa xakaman min ahliha, waxaa looga dan leeyahay mushkiladan sidii loo xalili kara in loo xalilo. Guriga iyo wada noolaanshihiisa ciddii jecel inay wax ka dhagaysato, insha allah waxaa jira muxaadara duuban aan kaga warramayo muftaaxa ama furaha guriga wanaagiisu inuu yahay sacaadadu, masalat alxub iyo wada noolaanshiyo. Ciddii jecel inay wax ka ogaato insha allah muxaadarada ha dhagaysato, ciddii rabta inay wax ka ogaato muxaadaraad ku saabsan oo tiro badan ayaan meelaha kan ku galay oo ku saabsan iyaguna guriga iyo sida loo dhaqo,
waxaan galabta kusoo koobayaa daraskani waxa weeyaan uun islaamku guriga wuxuu u yaqaanaa noloshu meelahay kownka tahay inay tahay. Waxaa kaloo nolosha bini aadamku maanta aan nool yahayna uu ogyahay inay tahay mu'asasada ugu xooggan oo mudan in la ilaaliyo. Laakiin dhallinta dambe ee muslimiinta ee yurub ku nool waxaad moodaa xanuunkii reer galbeedku ay ka cabanayeen inay soo gaadho afuris badan iyo carab badan iyo kala tegis badan iyo gurigii oo la maamuli kari laayay. Masaladaa waxaan leeyahay, koros diineed baa u baahan tihiin, kuwiina isqabaana koros qaata, kuwa raba inay guursadaanna ha qaataan koros diineed iyo maamuleed oo ku saabsan reer iyo caruur sida loo dhaqo. Waa masale cilmi u baahan, tarbiya cilmi ay u baahan tahay, idaarana cilmi bay u baahan tahay.